dafurka xaruntan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo ra-iisul wasaaraha waddanka jabuuti cabdulqaadir kaamil maxamed waxaa sidoo kale goobta goobjoog ka ahaa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee waddanka jabuuti eliyas muuse dawaale madaxweynaha ayaana si rasmi ah xariga uga jaray xaruntan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada leh fikradaha shaqo abuurka waana xarun isku xiri doonta fikradaha shaqo abuurka ee ay sameeyaan dhallinyarada iyo halwadanada dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay xaruntan oo ay maalgelisay dowladda indiya ayaa ah mid dhiirigelin doonta dhallinyarada la imaanaya fikradaha shaqo abuurka sida uu madasha ka sheegay danjiraha waddanka indiya u qaabilsan dowladda jabuuti wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee jabuuti eliyas muuse dawaale oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in xaruntan ay ku timid rabitaanka madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle dareen iyo yool uu qabay oo aan hubno oo hubo inay jabuuti mustaqbalkeegu dhallinyar iyo reer jabuuti un ku hoos jiro xilligaasi dhallinyarta reer jabuuti waa ininka arkay iyadoonan horta wixii iskool un soo bartay ma ogiye meelo farsamo gacaneed aanboolese nidaamkani tijaaradda amba waxaan halabuurka lo odhanayo innovationka lo odhanayo iyadoonan yacni fursado badan aanan u helin haddana meelaha ay joogaan iyo waxay gaadheen waa ininka arkaya ciyaalka yaree liseyga dhiganaya balbala ee robogo iyo ku waxeeyey ma sugin centarkan xilligaas madaxweynuhu taaweynta uu fahmay inaa loo baahan yahay inaa intaas wixii yaraay maqnaa lagu daro waa kii had dartoole madaxweynuhu ka hadlayay lahaa adduunku tartan buu ku jiraa shaqooyin badan baa baabi'i doonaa muddooyinka soo socda shaqooyin jadiidana way abuurmi doonaan haddii ay jabuuti ay jaan qaadi weydo oo ay keeni weydo inay shaqooyinkani baaba'aya ay ka guuri weydo oo kuwan jadiidka ee maanta aanan jirin aanan hordhac maaragtay aanan u sii fikrin oonan loo sii dhigin waxaa imani karta sida dalal badan nasiib darro inay ku dhacdo inay maaratay dhaqaalaheenni iyo dib ugu dhaco dadaalka intaa la eg baa la soo geliyey jabuuti uu khaasatan madaxweynuhu soo geliyey oo jamhuuriyadda jabuuti xukuumad iyo shicibba ay soo geliyeen dadaalkaasi haddaba mustaqbalkiisu inaa la sii wado ayaa loo baahan yahay sii wadistaa la sii wadeena waxa ay ka imani kartaan dhallinyarta oo la siiyo fursadihii ay waxaani ku hirgelin lahaayeen madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo ka hadlayay isaguna munaasabadda ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay isbeddelka tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka taasi oo dalbaysa buu yidhi in lala jaanqaado hadba waayaha jira aqoon waxaa la doonayaa xirfad waxaa la doonayaa in aad tekniigga adduunku ku shaqaynaya aad ku shaqayso adigu aada isku kalsoonaato adigu aada abuurto maxaa la yidhaahdaa ebetisi tahay mashruuciiba inaad adigu sanifto ood dhigto ood yacni talada halkan laga bixinayaayna waxay tahay horta in lagu sahliyo inaad meel aad ku shaqayso oo apropriye ah lagu siiyo waa kow in cilmi wixii lagugu biirinaya lagugu biirso laba in aqoon iyo isku kalsoonina lagu xoojiyo ayaa la doonayaa waxaan halkan loo abuuray waxa weeyaan inay dhallinyaradu ayna suuqa meermeerin kolka ay shahaado soo qaataan dhismaha cusub ee uu maanta furay madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle ayaa ku soo aadaya xilli uu sii kobcayo fikradaha shaqo abuurka iyo shirkadaha ganacsi ee ay abuurayaan dhallinyarada waddanka jabuuti yuusuf cabdishire wararka s b c boosaaso